shirkan oo ahaa mid muddo ka socday aqalka dawladda hoose ee xamar loogana hadli jiray qoondeynta miisaaniyadeed ee degmooyinka sida canshuuraha gobolka banaadir ka soo xarooda 30% loogu qaybin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka banaadir waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka ibraahim cumar mahadal leh waxaana soo xaadiray guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood waxaa sidoo kale qayb ka ahayd shirkan guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka basma caamir 14 guddoomiyaal oo ka kala socday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka waxay qaab gacantaaga ugu codeeyeen qoondeynta miisaaniyadeed waxaana uu guddoomiye mahadal la sheegay in sharcigan uu sidan ansax ku yahay uuna saxiixi doono duqa muqdisho kadibna sidaasi lagu dhaqangeliyey inta shirkan uu socday guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mahadalle waxa uu guddoomiyaasha faray kulana dardaarmay in arrintan ay sii gaarsiiyaan degmooyin iyo deegaano kaloon canshuuraha ka soo xaroon si loo horumariyo ayuu yiri ama loo kordhiyo canshuuraha dalka taasoo faa'iido u leh horumarka dalka iyo bilicda caasimada muqdisho أحيانا وحق تصار دون تقوم على سوء ما نحدش وحان جعل إلى أمات اليوم بدي في قصة الشقيين وقامنا إلى قبيات بدا قبر عن الصحاب وحان قول جعل إلى أمات اليوم قبيات في تجمال سيد المحيطة ومسوق الجلي يقول في حقال الله ألبا أم سكون أحيانا وحق الجلي ما أنت أركوا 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 أصلي حق هذا أنا يقول بدي حرصان وأصلي ugu horeen warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed guddoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir agaasimaha guud ee hawlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka 17 degmo ee maamulka gobolka Banaadir xogayaasha degmada Kaxda oo shirka maamulka gobolka Banaadir u ballansanaa waan idin ka mahadcelinaynaa dhammaantiin waxaan kaloo kaaga mahadcelinaynaa inaad noo dhagax dhigto maanta xarunta degmada interlog aan inaan dhiganno oo bulshada degmadu ay rabto iskadeen ayaad u dhigato inaad noo dhagax dhigtana waan idin ka mahadcelinaynaa dhammaantiin soo dhow mudan guddoomiye aad iyo aad u mahadsantiin ibraahim cumar mahadal le guddoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda dhankiisa maruu hadalka qaatay waxa uu ka warbixiyay ujeedka arrintani waxaan maanta ku faraxsanahay inaan joogno degmada Kaxda Kaxda waxaa u lumiday laba munaasabad taasoo ah dhagxadhig aan dhagxadhigeeno dhismo qabyo ka ahaa degmada waxa kale oo maanta noo qabsoomay oo ay u yeelatay nasiib degmada Kaxda inaan qabanno shir oo gobolka Banaadir oo ku ballansanaa inaan ku qabanno gobolka laakiin maanta ee noqotay oo nagu casuumay guddoomiyaha degmada Kaxda degmadan aan joogno maanta shirkaas wuxuu ahaa qoondo miisaaniyadeed oo aan ugu talagalnay inaan 17 degmo loo qoondeeyo 30% taasoo la isku raacay waxaa kasoo qayb gashay 14 guddoomiye 15 guddoomiye degmo dhammaantiin way gacantay wada taageen xeerkaasi waa dhaqangalay laakiin wuxuu si dhaqangalaya markuu ansixiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir cumar maxamed cumar filis runtii waxaan ku faraxsanahay aniga waxaa magacaabanaa 6 bil waa markii ugu horreysay aan imaado degmada Kaxda waxaan ka bixinayaa apology arrinkaas waxaa loo baahnaa inaa magaaladan ay qurxaan oo cusubka oo kuris inaan mar hore imaado runtii maanta markaan soo maray degmada Kaxda waxaan arkay dhisme aad u waaweyn u qurxoon jidad waaweyn dhul cusub ah deegaan cusub degmo sii fidaysa runtii aad baan ugu helay iyadoo weliba jirto 5 sano waxaan ogahay in degmadan la ansixiyay oo noqoto degmo 2004 marka degmo jirto 5 sano inay u kaato degmo jirto 10 sano aad baan ugu faraxsanahay dadka deegaankana waa ugu hambalyanaya ganacsatadii maal gashatana waa ugu hambalyanaya waxaan leeyahay guul waxaan rabaa inaan u sheego guddoomiyaha degmada Kaxda inaan faro asoo og in amniga laga shaqeeyo maadaama ay tahay degmadan ku taal meel gees ah oo runtii cadow inta badan oo nagu yimaado xaafadaha geeska ee gobolka Banaadir in amniga la xoojiyo waa ogahay waa xoogan yahay hadda oo tahay maqrib maanta aan joogno taa waxay ku cadeynaysaa amni oo ka jiro marka waxaan kula sii dardaarmayaa in la sii xoojiyo amniga aada oo masantihiin Kaxda waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo
iyo balaari ina maanta caana geel oo haruub oo ku jiran nagu casuuteen aad ugu faraxsanahay waa soo noqon doonaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale salaam aan hortoobigaas shirkan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay degmada kaxda kana mid ah 17 degmo ee gobolka banaadir Fadumo Cabdi Qadir warbaahinta shabeelle Muqdisho.